inaan riyadaada ku rumeeyo oo ah inaan warqadaada ku siiyo. Isman lahayn qofkaagi qofka kale ku dooma adigo mid kale qaba qulqulkaagi manu Isman lahayn qofkaagi qofka kale ku dooma adigo mid kale qaba qulqulkaagi manu Alafka marla wad ku qaybi adu qoys yaglelo qawada yanolo sho farhada ku qaydini isma lahayn qudadi ka qaadi alafka marla wad ku qaybi Adu qoys yaglelo qawada yanolo sho farhada qaydini Allo ya qalbiga iyo ku qala bokeygo ad aragtid qiimaha inta qayb ku leedahay ood qanacdid goorta qalbiga iyo ku qala bokeygo ad aragtid qiimaha inta qayb ku leedahay ood qanacdid goorta anna aan qabuwe ood qanacdid goorta anna aan qabuwe qofta aan la noolay Das weye el ku dayma igu qorayo qontay dawayse qofta aan la noolay qardas weye el ku dayma igu qorayo qontay dawayse maxan qaban karaa shay qarsanaya qadarka awood leh ilay nolosha qurux male qadan qoys la noqonay maxaan qaban karaa shay oo ka qarsanaya qadarka awood leh ilay nolosha qurux male Hattan qoys la noqonay Maxaan qaban karaa shay oo ka qarsanaya qadarka awood leh ilay nolosha qurux male Hattan qoys la noqonay